runtii horta xaaladda maxaa la leeyahay waa jirtaa dagaalkaas. Runtii waa niman lebiska ciidanka wata ayaa waxa waaye runtii magaaladaasi canshuur ka qaadan jiray maamulka Koonfur Galbeed. Markuu meesha ay maamulku ay tageen oo maamulkii la dhisay waxaa la rabay canshuur in la bilaabo. Nin Cabdulaahi Xarana la yiraahdo iyo ninkan taliyaha hadda Cabdiraxmaan Cilmi Jaamac ee Uruguay lahayo ayaa waxay isku dayeen inay diidaan dadka deegaanka ah oo maxaa lahay golihii deegaankooda ahaa degmadaha inay canshuur qaadaan. Waa dad 30 sano hadda lasoo dhaafay ciidan military ahaan meesha ku joogi waayo oo qabiil ahaan u joogi waayo oo weligooda aan laga bedelin waayo. Waa dadkii isbaara haddii laga soo bilaabo xataa Barraw laga soo bilaabo ilaa aad ka imaanaysid Afgui Talantaale ugu taalaa. Marka dadkii deegaanka ahaa waa la socotaa badanaa inay xataa deegaanadii ay ka baxeen waa gumaysi dadban waayo. Anigu waxaan leeyahay ciidankaas waxaan ma aha ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed maaha, waa dad la geeyey waayo, waa ka warqabtaa degmada Afgooye xataa waxaa jooga ciidan daraawiisha oo 20 sano war ciidan lacag qaaday canshuur qaaday maxaa waaye. Ninka ugu sareeyo Afgooye joogo oo ciidanka daraawiishta haysto, nin walba oo lasoo bedelo oo madax laga dhigo booliiska taliyaha guud ee booliiska Soomaaliyeed ayuu wuxuu waaye hoosta kala xiriiraa, lacag uu siiyaa, meesha lagu haya waa arintaas. Markaan arintan iyo arintaas waa isku seesaa. Shabeelada hoose waxaa jooga ciidan oo qabiil ah oo meesha lagu naas nuujinaya jooga. Runtii waxa kulagal lagu talagalay waaye oo hore usoo jirtay waa 30 sano. Xildhibaan Idris Cabdi Dhaqtar, xildhibaan Idris Cabdi, annaga xaqiiqada ma hayno in ciidan dowladda ka tirsan oo qaab qabiileed u abaabulan in halkaasi canshuurta iyo dagaalkaas ay ka qayb yihiin. Waxaan ognahay oo xogta nagu soo gaartay in ciidamo daraawiisha oo Koonfur Galbeed iyo kuwa militariya oo fariisin ku leh magaalada gudaheeda dagaalka u dhex maray. Marka xaqiiqda ma hayno ciidamada inay qaab qabiil u abaabulan yihiin. Waxaan rabaa khasaaraha dagaalkan maxaa lagu ogyahay intuu bilaawday? Khasaaraha ku dambe xaqiiqda waxaa ka dareemaysaa dadka deegaanka wareysan kartaa, degmada Afgooye wareysan kartaa. Dagaalka haddana waa duulaan oo loogu talagalay waay maalmaha hadda wuxuu ka socdaa walweyn deegaano hoos yimaada lasoo weeraray, ciidamo Hirshabeella soo weerartay oo dareeska militariga wato oo Hirshabeella soo weerartay, tuulooyin ay soo weerareen oo Tugaarey la dhahayo, tuulooyin badan oo Bulukulay agagaarkaas ay soo weerareen, dad bay ku jireen 20 qof oo xoolo dhaqata. Haddaad la socotid idaacadaha waa lagaga hadlay. Hadda dagaalkaas uu sii xoogaystay, hadda waxaa laga yaabaa maxaa lahaa inuu sii fido dagaalkaas. Iyo dagaalkaas oo hadda Barraw ku jiro waa dagaal oo qorshaysan oo loogu talagalay dadka deegaanka weligooda xoog lagu haystay, haddana in xoog lagu haysto maamulkoodana qasab in laga mid noqdo waa ku talagal loogu talagalay oo lagu burburinayo maamulka Koonfur Galbeed. Khasaaraha haddaan kuu sheego, dad badanaa ku dhintay, dadna waa ka qaxeen, ilaa tiro ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhimatay magaalada Barraw. Meel walba hadda Soomaaliya waxaa la socota. Hadda waxaa la ii soo sheegaa in ceel bared uu dagaal ka dhacay, waxaa la ii soo sheegaa in gelina maxaa la lahay ay arrinteeda fiicneen dowladda ku meelgare dowladda federaalka oo hadda madaxweynaha yahay Xasan Sheekh, waxaasna waxaa kiciyey go-aankii golaha wada tashiga kasoo baxay. Miyaa dad maa raba inay dagaalkii sokeeyo oo 90-kii ay dib usoo celiyaan? Waxyaalo baa jiro, kulley waa la ogaan doonaa. Laakiin wadadii dadka shacabka ah oo mari jiray Afgooye ilaa aad ka imaanaysid Leego, ilaa aad ka imaanaysid maxaa la jamaaca meesha la yiraa taaka taaka, ciidan loo dhigay olo walba waxa waaye baawarta u guushta ilaa maxaa la wadadan baydho usoo baxdo ilaa Mandheera Tagti iyo kuwan ilaa dolo aado ayaa isbaaran loo dhigtay. Gaariga keliya ee soo maraya jidkaas $5,000 laga qaataa. Waxaana ka qaadanaya dad ciidanka dareeska militariga wata oo xoog ku yimid Cabdibiniin wata oo runtii la yaqaano aan kuu tirin kara hebel hebel e adiga xataa waxa waa raadin kartaa xogtaas, waa raadin kartaa, waa ku talagal loogu talagalay waay. Annaga dowladdan waxaan lahayn, waxay noqonaysaa dowladdii waddankan amniga kusoo rogta. Runtii Koonfur Galbeed waxa waaye ciidan ayaa loo soo diray, waxa waaye duulaan lagu yahay waayahay xildhibaane. Waxaan rabnaa waxa annaga nagu maqaalaa waxay tahay oo dadka aan ka soo xiganay in dagaalkaas uu ku bilaawday in ay tiro ciidamo daraawiisha oo Koonfur Galbeed ay ku sugnaayeen Barraw, balse 90 askari oo la socday madaxweyne Cabdicasiis oo Barraw dhowaan yimid halkaasna ka dhagax dhigay dekedda
uu kaga tagay 9 ciidan oo daraawish ah fariisin ay rabeen inay isku ballaariyaan oo ay kala rabeen inay military kala wareegan halkaas dagaalka uu ka bilaawday ciidamada daraawishtana ay sarkaal ka tirsan military halka ku dileen dagaalkana sida uu qarxay waxba kama jiraan madaxweynaha wuxuu rabeen marlo inuu u guuro caasimadda kumelgaarka barraawo runtii waxa way madaxtooyada ciidan loogu talagalay ahaayeen oo ciidan daraawish ah deegaan walbana wuxuu leeyahay ciidan u gaar ah uu leeyahay ciidanka dawladda dhexe waa naga wada dhaya dhamaan maamul goboleedyada dhan dawladda dhexe ciidankeeda gaar waay markaan waa diidmo la diidan yahay in madaxweyne cabdicaziis lafti garaar uu taga barraawo waay ciidankaasna waxa waaye ciidankii madaxtooyada loogu talagalay waay waa la socotaan maxaa la leeyahay hadda koor xataa inay meeshaas shaqaaqad ay ka dhacday oo la mid ah oo la diidan yahay in meeshaasi amnigeeda ciidamada dowlad goboleed koonfur galbeed inay sugaan la diidan yahay waay waa an dhowdaatu ku dhawaaqay waxaa caasimadiya loo guuraa u dhahay waa diyaargarowga ku jiray maxaa la leeyahay bilahan soo socday in uu meeshaas uu fadhiisto waa ku talagal loogu talagalay in uu meeshaas yimaado waay waa hagaag koonfur galbeed deegaanada inta badan meelo badan ayaa waxaa ku sugan al-shabaab inta ciidamo dowladda ka wada tirsan ay isku dhinac noqon lahaayeen dagaalkana ay hal dhinac ka wada geli lahaayeen deegaanada maqana dib loo soo celin lahaa xildhibaana maxay ka dhigan tahay in ciidamada dhexdoodu xilligan ay isku jeestaan dadkii magaalada baraawe ay ka barakacaan maxay ka dhigan tahay maya taasani hadalkaas ma dhihi karin waxa waa ciidamo dowladda meesha maba u jeedin waa la socotaa ciidamada dowladda ah oo rasmiga ah oo ay xataa dadka deegaankan koonfur galbeed kasoo jeedoy ay ku dagaalamayaan gobolada dhexe dagaaladaas dadka ugu badan oo ku dhintay maalin dhaweyd ee mise gawa ayay yihiin waay ciidamo oo galmud la ka yimid iyo hirshabeelle ka yimid ay deegaanadii koonfur galbeed xuduud baa la kala leeyahay meeshaan waxa waay dowladda dhexe ciidan cusuba hadda yimid baraawe ciidan cusuba hadda soo weeraroyay degmada walloween waa ku talagal loogu talagalay fashil waaye oo ay wataan dad dana gaar ka leh waddankan soomaaliya oo maxaa la u abaabulan dhinaca qabiil waay xildhibaan idiriiso waxaan rabaa xildhibaanaad soo noqotay qof siyaasina waa tahay inta xilligan dagaalka halka ka socda aad qabiileyn lahayd oo qabiil dusha aad ugu ridi lahayd sooma fiicnaan lahayn dagaalkan iyo xalkiisa iyo qaboojintiisa inaad ka qayb qaadato ka waran haddii dadkii maatada ahaa xoolo dhaqatada ahaa deegaanada iska joogi deegaanadooda laga gubaayo degmada walweyn waxa ka dhacay waa aragta 20 qof oo xoolo dhaqataa loo yimid deegaankaa laga gubay deegaan kalaa la gubay deegaan kalaa lasii gubaya taasay lamid tahay markaan qofka diiniyan inuu isdifaaco waa xaq deegaankiisa uu difaaco haddii ay xoolaha la dhacayo oo gabdhahaaga la qufsanayo oo aada dareemaysid in adigoo deegaankii aad maxaa la lahay qof walba deegaan uu leeyahay annaga inaa inta ka dilno hadda ma tegi karna dhuusa mareeb cadaada ma tegi karna ma tegi karna maxaa la lahay joora maxaa la lahay deegaanada hoos imaada mahadday dhulkaas ma weerari karna waay niman hirshabeellaha iyo niman galmuduga ee deegaanada yani 30 sano ay xoogu ku haystaan oo canshuurta ugu badan waddadan afgooyo canshuurta taal waa meel dekad oo kale waay hal qofaa 30 sano wax ku qaadanayo nuur xayir la dhahayo maalintii 30 kun oo dollar uu ka qaataa maamul koonfur galbeed si kasta waa isugu dayey wax walba waa isugu dayey waxa waaye wax xoogu ku haystaa waa nin daraawiish ah oo corneela ayaa wuxuu haystaa 80 dabajeex oo dowladda maxaa la lahaa aysan siinay oo shaqsiyan uu asaga uu leeyahay uu ku gatay isbaanooyinkaas ku dalankiisu waxa waa inuu deegaankaas xoog ku haysto waa hagaag xalka muxuu ku jiraa ugu dambeyn in ninka daraawiish sarkaalka ciidan ah 30 sano halka uu lacagta ka qaadanayo caddaynteeda adiga haya annaga ma hayno xalka muxuu ku jiraa ugu dambeyn wallaahi taas waxaa wareysan kartaa golaha deegaanka degmada afgooy odayaashaad wareysan kartaa qof walba oo meeshaas ka mid xalku wuxuu ku jiraa qof walba deegaankiisa ha tago ciidamada dowladda waxay u wada dhexaysaa dhammaan soomaaliya maamul goboleedyadeeda in laysku wada daro waay ciidankaasna maxaa la lahay ay runtii ay difaacaan dalka dadka cadowga dibadda ugu yimaada iyo kuwa gudaha ku jira marka waxaa loo baahan yahay aniga deegaankaaga intaan tago canshuur kama qaadi karin adig waay deegaankayga intaad soo weerartid oo aad xoog ku haysatid waxay hadda eleborkiya la rabay guddi in la diro oo koonfur galbeeda mas-uuliyiin ah saraag maxaa la lahay wasiiraha inay meeshii tagaan garoonkii hadda waxa waaye technical la geystay bitena la geystay shilkiyaala la geeyey oo la diiday in lagu soo dego waa dareemaysaa haddana colaada jirta nin dhaawaca oo ay maxaa la lahay dhaawacan ay gaari lagu qaaday amison gaarigooda lagu qaaday ay kala degeenay dileen waxa waaye waa colaada ayagaa abuuray waxawaaye waa soomaaliya inay isku dhex jirto waa fiicnaan leh laakiin anigaa ku dilaya mar walba ku gumaysanayo horaan usoo diidnay xilligii maxaa la lahay 1950 diidnay t
kiwa hadda hadda waa magaalada kaliya meelo hadda iyo zona hadda ay koonfur galbeed ee qof walba oo Soomaali uu ku nool yahay si nabadgelya marka anaga noolaashaha qofka waxa weeye aniga waa ku noolaan kara gobolada dhexe laakiin kum shaqo kama heli kari oo hay'ada waxa jirta maalintii nin ahir shabeel shaqo ka helay waa la xirtay laba sano xirnaa hadda la iska soo daayay ninkii xirtay hatta waa taariikh oo sarkaalka wadanka waa ka tagaala aniga inta ka baxo cadaalo hay'ad kama shaqeyn kari dad badan oo dhalinyarada la soo guriyay waa meesha kaliya koonfur galbeed ee ka wada shaqeyn karaan Soomaali qof kastuu yahay ayna hadii baynuu jiro dhamaan dadka Hargeysa ka yimidaa waxa la leeyahay waxa ka cadahay project of Siraka Husuuniinka waa dadka jecelaan anaga markaan dadkan waan ugu soo guulin annagana tala waxa waa inaan isdifaacno xaq baan u leenahay diiniyan